dhamaanti waa mahadsantihiin iyadoo waqti adag lagu jiro sida aad noo soo dhaweyseen walba annagu arrintii aad uga cudur daaranay sida guddoomiyuhu sheegay duruufta caafimaad ee guud ahaan ka jirta soomaaliya gaar ahaan galmudug gaar ahaan magaalada cadaado oo hadda xaalad adag ay ka jirto si kasta ha ahaatee soo dhaweynta diiran iyo waqtiga aad dheerna sugayseen waa idinkaga mahadcelinaynaa aad iyadoo mahadsantihiin intaas kadib waa idiin dhimid socodkaygu dhowr arrimood isugu jiraa waxaa ugu muhiimsan xaaladihii caafimaad darro ee beryahan ka dhacay magaalada cadaado oo dad badan ay u geeriyoodeen dad badanna ay u jiifaan cudurka covid 19 ilaahay waxaan nagu rajaynaynaa jannadiisi intay dhimatay inuu siiyo ilaahay ha u naxariisto waxaan kaga soo hormarnay oon hadda idiin wadnaa haddii ilaah yidhaahdo laga soo wada shaqeeyey deeq dad soomaaliyeed oo reer galmudugna gacan ka geysteen oo ganacsataa dowladdu gacan ka geysatay federaalka soomaaliya galmudug waxa ay kari kartay ka geysatay waqti dhow waxaana soo gaari doonaa haddii ilaah yidhaahdo diyaarad wixii qalab ah oo baahi degdeg ahaa oo ku aadan xanuunkan ay saaran yihiin insha allah waxaan tegaynaa goobaha caafimaadkana waa tegaynaa waxaanan dardaarmaynaa in aad iyo aad loo taxadaro laga fogaado wax walba oo fududayn kara xanuunkan inuu sii fido laga fogaado runtii waxaan leenahay wacyigelinta iyo fariimaha caafimaadka aad looguma hoggaansamo aad looma tixgeliyo aad looma dhowro waxaan leenahay weliba magaalada cadaado oo hadda duruuf gaaray ka jirto aad iyo aad ciidamada amniga culimaadiinka mas-uuliyiinta dhammaan qaybaha kala duwan waxaan faraynaa in la xadado isu imaadyada maqaayadaha meelaha laysugu yimaado dhammaan in la xadado dadku guryahooda muddo ku nagaadaan bal inta hadda sida magaalada xaaladeedu tahay si gooniya loo xaqiijiyo insha allah taa waxaan rabnaa inay ka qaataan taliyaasha ciidamada waa siinay amarka inay weliba xadadaan wixii u hoggaansami waaya fariimaha iyo digniinaha iyo dadaalada caafimaadka la wado inay xadadaan howlgalaan arrintaana waa uga fadhinaa insha allah socodkeenna inta xaaladda caafimaad idinla qaybsanay kadib safar shaqaa ku jira waa idiin nimid qaybaha shaqada waa wadaagi doonaa meelo kale iyo biima iyo magaalooyin kalena waa u soconnaa haddii ilaah yidhaahdo waa wada joognaa fadhigaan isugu sheegaynaa howlaha insha allah waxaan leenahay wax walba oo dadaala waxaan ka hormarinaynaa caafimaadka caafimaadka bulshada waxaan dardaarmaynaa ugu dambayn aad iyo aad iyo aad in loo dhowro loo dadaalo haddii ilaah yidhaahdo dadka waxay hadda dhibaato saa'ida qabanaa in la qaado intii kalena baaris iyo lagu sameeyo qalabkii degdeg ahaa oxygiinka iyo wixii lamidana waa la wadaa haddii ilaah yidhaahdo ha la dadaalo insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu